dhowaan ayay ahayd markii uu khilaaf soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka qaranka kaasoo markii dambe madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu kulan la yeeshay guddigaasi iyadoo arintaasi ay isla garteen madaxweynaha iyo guddigu in loo maro sifo sharciya garyaqaan yuusuf biix oo ka mid ah garyaqaanada somalilan ayaa si sharciyana waxa uga hadlay khilaafkaasi soo kala dhexgalay guddiga doorashooyinka qaranka xaaladda maanta uu ku jiro commishankii doorashooyinka qaranka oo ay taagneyd xaalad doorashooyin fara badan oo qaranka u taagnaa ay carqalad ku noqonayso waxaa dhacday nsida mssida guddidaasi ay soo geliyeen barta bulsh baraha bulshada inkastoo naynu hayn xaqiiqad dhaboo iyaga ka timi laakiin xilka qaadistaas wuxuu muuqdaa uun mid branka ama khiyaali sababtii khiyaaliga u noqonaya waxa weeyaan horta marka hore commishonku doorashooyinka qaranku iyagaa u madax bannaan waajibaadke waajibaadkooda siday u gudanayean cidna kuma faragelin karto cidina uma yeerin karto saameynna laguma yeelan karo sida uu sheegayo qodobka saddexii tobnaad ee xeer lomber ninety one labada kun iyo labaatan go-aamada gudidu ay gaaguddida doorashooyinku ay gaarayeen waxay ku gaarhaan si majoritya laakiin waa inay fadhiyo ku dhex gaadhaan waxay noo muuqataa in aanay wax fadhiya aanay u qabsoomin guddidii doorashooyinka qaranka laakiin qoraalkay soo baxay ee ay ku saxeexan yihiin shanta xubnood xubin ka mid a marka la eego reyaalatyga loo noqdo xubin ka midi waxay maqan tahay sanad ku dhowaad ayuu fasax qaatay oo uu dalka ka maqan yiy taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay isagoo saxeexay bositiankii afarta xubnood o kale inaanay halkaasi fadhibo aanu qabsoomin gudoomiyihi wuxuu qoray hore qoraal buu u qoray gudoomiyihii commisinku qoraalkaa uu qoray nuxurkiisu waxa weeyaan in guddidii musuq maasuq iyo waajibaad gudasho la-aan fara badan oo madaxweynuhu ka codsaday in baadhis loo soo diro si waafaqsan qodobka shan iyo tobnaad farqaddiisa koowaad iyo labaad aada baaban ugu ammaanayaa yoo maynu arag mas-uul leh kaalayna baada wux bay noqon lahdi haddii wax lagu helona in la kala diro oo nidaamkii sharcigahaa la mariyo haddii lagu waayona uu sii socon laa uun shaqadii maalmeedkoodii maadaama doorashooyin fara badanna ay sugayaan umay baahnayn maanta in la carqaladeeyo markaa waxaan madaxweyneha u soo jeedinayaa laftarkiisa inuu waajibaadkiisa ka guto si waafaqsan qodobka shan iyo tobnaad farqaddiisa labaad sidoo kale gariqaan yuusuf bexi waxa uu ka hadlay fasax ay ku jiraan golaha wakiilada somalilan isagoo sheegay inay sameeyeen dastuur jabin golihii muddo ugu yaraan afar wiiga ayuu fasax galayaa baa la yihi siddeed wiigba iminka mara ay dhamaysteen siddeeddii wiig markay dhamaysteen saddex wiigoo kale ay ku darsadeen waa dastuur jebin waxaad arkaysaa in golayaasha qaranka ee caalamku baarlamaanadu ay inoo fadhiyeen oo ay suuqyadeennii gubtay ay nala baroordiqiyeen kuweenii dalka joogayna iska daayo fasax bay sii galeenba guulad cunaabi m m t v